بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على جنر كينا قعم فرن إخل بسافية وايدين سودوين على صومالي وين وان إذن سلام عليكم البطجوكتان مالي منكس ما أنت وحك هاد لنا دتك سمتة خيب كم بتأهي دتك لنور دتك سمتة أخ دتك لنور حا خص باي ممكن أي قفك إنه لنور هذا قف سميسة أسوى ويلي بأك إنه دباتي سيني أو دباتي وكجر أي غرطة دتك اسكمت باهن بني عادنك نلوشن وحاوي وقتي وحاجرة ووقتي مدرسة إيتا وحا برنيس سبحان الله عدي حتى إداوانا بحلق يابا عدي آل صون الله تي قف صنه وكتباتي لكن فهمتي أظلن الله حتى إنا فهمتي ووحد بهاد أنكو هنا دي كرت أما أكسو قدوبتي مرحلة ديس أو أبوك عم قدوبتي قبر هذا بويلة هذا ودب أو دال عنيس ديست أني سي قف قاس أن أو أقلاد إنو لشيد وكجر سي أني أنسان سمين جري مع خول ماها مرك إنا دب مركا دال عتدنا لشادي آليس مركا وقتي وحي هيت وقتي غاس وقتي وح برشو وقتي أو سكولي هيت وح برنيس أو نلوشا وح برشا ديدي أكو جرتو قفكا سنتا وح بوكو برع سو مركو كسو قلو نلوشا دا ما أكبحو كدب وح برتا وح بدن أو هذا نقولي أو محيتي أو كورات وكاغتغا إذا كسنتا ويكو لباتينا عين صح رات حوني كاغتغاين لكن حيكو برايان دروس ان جامعة هلا برد حيكو برايان علمي ان محيط سكول كلا غاغدغينين ايكو براي او اح ان دتك ادكتونو كخبس او اح ان نفتا اد مهيمة سارتك مركي كبحان كتب وامرك مركا دتك كجرو او لباتين او لباتين ايو بحاكين ايو قفكي انو اقلال قفكا سنتا اي لباتين ايو انو للشيس كجرو كو حكينا يوم مرر كخار قفك إنه ليه هاي هذا في هول أنت أنك جارا يوم سو واحد مسمين كرو وقف كان نلش يدي وحبو كهايا دورو كليه هاي حكجر لا أنت هدفك أصل جارا يوم إن نلش يها نصيب وضع تنقل أنت إن هو يوم كعرورها بركة دلان هو يوم حجر عامين سن الم كلا بها بها أني جم كورناي بدلاي هو يوم عامين سن أجرت أيقنا halbaha oo kaliya ayaan rawaa inaan dhalo sida hooyade oo kale sida familkeena kaleente saas daraadeed qofkaan lamaan heegay waa sabraaya mararka qaar wiilasha xataa inay saas fikiraan laga yaabo oo fikoo sabraaya qofkaan xawaay carruurteed hooyadood way carruurteed aabood way soo ina u sabro ma wii xal kale ma leh qofkaas aamisa inaanu xal kale lahayn saas daraadeed ayo qofkii waxa way ku ogolaanaya in horta la dhibaateeyo in la dhibaateeyo marka ogolaatid macnaheedu waxa way in adiga dulmiga ay dhibka kugu dhacaayo in naftaada adiga door ku leedahay oo adiga naftaada qofkii dhibaateenay aad adiga naftirkaaga qayb aad kasiisa u ogolaatay oo adiga dulmigaas naftaada la gaarsiinay adiga naftirkeeda waxa naftirkaaga waxa tahay dambiile dambiile naftiisa dulminaayo inaad tahay oo door aad ku leedahay مرحبا نولان كرا ايدت كا نرسيسيستا اي سميسن ها هاد كور فيديو كسو دووي وكو جرا اي كنال كينا اي سيئلو نولان ايا نكيغا دوي هاي نرسيسيست اي وقلو نولان كرتا وقلو نولان كرتا ما دام اديك اقو انسا تي قف كاسا اسكال اقو امن نولشي سوما قف والبو حوا حريدة نولشي سا اسا اسكال هادا ربتت وقلو نولان كرتا قف سميسن حاسكال ها هاتو سيقال ها هاتو قفكو دونها ها لكن وعنشور ايا بحنسة عنشور اجرت صمع وحوال بحليهن وحلو ليويلين عنشور ايا بحنسة ويقف عن كل دريمين ودرين لهين وليك دم قشقو لهين إن اد نلوشي لو ذاك هدنا عاد جعليسة إن لم يسير إلا انت نلوشا لكريمو هرتو اينا عديك ديار عطاي إكاقو عمتاي وقف كاس وحوال بأديك أسمينيست مرك قاروين على سوما هو يوين حاس ليال حاسس ولا قبو ما تصال واي قبل ما كرت ويلك ما كرلك تصال عدين سينايا أو هو هذي محيه تاني كذي وجوه
wax walba guri ayada ay qabanayso, wax walba ayada ay samaynayso oo dan qasho aanu lahayn. Ilmihii ayada iskuulka geynayso, asagoo jooga fadhiyo, quraacdiisii u diyaarinaysaa, wax walba asaga ilmihii uu ka mid yahay. Noocaasoo kale inta ayuu noqonayaa ninka. Wax walba adaa suubinaya, wax walba ilmihii adaa geynaya, adaa keenaya, quraacdii wili kaasii sugaya. Soo dhaqso, soo dhaqso, waan daahayaa, soo dhaqso oo kuleeya, hadda quraacda ila soo gaar, waa daahoya. Adiga ilmiya oo sii carreysaa, wixii dhan adaa isku qabanaya, malahan damqashadii oo xaaskaygii waxa waa aan caawiyo, malahan xaasid waa ayaga, soo maha, ayaga xaasidiin waa, hataa haddii idin xaaskaaga tahay noocaas oo kale, inta waa xaasidiin waa ayaga, dad xaasid ay waa. Marka see kula noolaanaysaa qofkan, soo inaa kartidii aa leedahay, inaa awooddii aa leedahay, maadaama adiga doorashadaadii ay tahay qofkan dadka dhibaateynaayo oo dhibanaha oo maxay tahay sumaysan oo adiga ku dhibaateynaayo, adigana aa ogolaatay inaad noqotid dhibanihiisii, inaad maxay ahaytay aad leedahay kartideedii, inaad leedahay awooddeedii, inaad leedahay dulqaadkeedii. Kartidii awooddu waxa waa dulqaaday rabaan ayaga laftirkooda, waa in dulqaadkaagii uu aada u bataa oo dadka caadiga aad ka dulqaad badnaatid waayo. Qof sumaysan ayaa dhabarka u garaacatay ama xabadka aad garaacatay, aad tiri qofkayga waxaan rabaa in la noolaado inta nolosheeda kalim, adoo asbaab sameynaysa mar walbo. Dadka dulmanayaasha, dadka dulmanayaasha oo lasoo dulmiyay nolosha, fiirso ilaa yaraantaada, adi xataa isku fiirso mararka qaar haddii aad ka mid tahay dad lasoo dulmiyay oo dulmigii kasoo baxay. Qofka wuxuu u sameynayaa cudurdaar, qofka wuxuu u sameynayaa cudurdaar qofka kaleenta oo dhibaateynayo inuu xaq u leeyahay inuu waxaas sameeyo. Asaga cudurdaar u sameynayo, cajiib waay. Asaga qofkii wuxuu u sameynayaa cudurdaar, qofkan waxa waa isaan isaan waay, qofkan waxa waa qof xanaaq badan waay, hadduu saan sameynin saama yeeli karo, qofkan waxa waa naftiisa ma qaban karo, qofkan waa xumaad animka daba xumaana. Dadka qaar saasay ku dhahayaan soma, waa xumaad animka daba xumaana. Adoo ka daba xumaanin ayaa xaqaaga iyo xuquuqdaada aa heli kartaa. Qasab maaha qofka xun inaa ka daba xumaatid, qasab maaha. Tan kaleeta inaa la noolaata daartid waxa waa sabarka inaa badisid ood noqotid qof dulqaad badan leh oo maxay ahaytay asagana waxa waaye inaad ka ilaalisid wixii doodi iyo buuqa i keenaayo iyo rabshada keenaayo. Qofka sumaysan asagaa mar walba abuuraa problem iyo mashaakil, marka adiga inaad ilaalisid inta dabartaab eh oo adigana waxaa dheg jalqaa u siinin waxa kaaga imaada oo qayl heedeen oo dhibaateen nafsi ah waayo nafsiyan. Dhibaateynta nafta waxaa waay ka xanuun badan tahay dhibaateynta jirka, soma. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan sumaysan inaanu gacan kuu qaadin, gacan qaad way yaqaanaan ayaga sax, laakiin inaanu gacan kuu qaadinaa dhici karto, laakiin si nafsiyan ah uu ku dhibaateeyo oo aada uu ku xanuunjiyo oo nafsiyan waxaa waa xanuunka nafta aad ugu xanuun badan yahay kan jirka, waana xanuun qarsoon oo dadka aanay kula arkeyn adiga keligaa dareema. Soo in aadan dareenkaas oo negatifka aadan u ogolaanin in jirkaagii oo galo oo adiga aadan maqlin waxyaabaha negatifka ah, amba asaga qofkii kaleeta oo lamaanahaaga ahaa uu kuusoo gudbinayo oo masajahan uu kugu soo diraayo oo masalan waxyaaba u sameynayo qofkii adiga aad kaaga caraysiinayo, inaadan ka caroonin. In maxayd aad noqotid qof aad u qabow oo aad u qabow oo caran aan loo baahneen. Mararka qaar aad ku waxyaabaa ayaga ay necbihiin waxaa ka mid ah inaad ignore gareysid oo maxay ahayd aadan buunbuuninin, aaday u necbihiin, mana buunbuuninayso qofkii adaa go-aansaday, go-aanka adaa iskale, adaa go-aansaday qofkan ilaa la noolaato. Qofka markuu la noolaanaa qof sun ee waxa waa asbaabo badan oo kuu sheegaya. Dadka qaar waxay kuleeyihiin aniga qofkan ma ka tegi karin, waxay oodan ugu tegi karin weydiinay maa waxaa lagu dhahaa aniga qofkan saan iisaan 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 oo igu hayaa mana ka tegi kari. Marka waxaa weydiinay sababta aadan ugu tegi karin qofkan maxaa waay, sababtaan ugu tegi karin waxaa waa qofkan aniga asaa ibiilo amba ayadaa ibiisho biilkii dhiibtaa amba biilkii u dhiibaa. Soo aniga meelaan wax ka bilaabo ma aqaan, meelaan wax ka keeno ma aqaan. Ilaahay subxaana watacaala khaliifadii arlado kacdhigi. Soo awooda qofkaas oo siiyey adigana waa leedahay. Haddii ay tahay mawduuc quseeya ee risq, risqi ilaahay qaybiyo, samadaana laga soo qaybiya, asagaana rasaaq, booska rasaaq qof bini aadan inaad gelisidna waxaa waay sabab ka mid ah sababaha aad u noqonaysid qof nasiib daran. Qof walba oo geliyo booska rasaaq qof bini aadan ee sababaha uu ku noqonayo waa qof nasiib daran oo nafsiyan yacni aada u dhibaateysan u noqonayo.
إلهي آمين. قف البقف سميسان كوزر إلهي آمين. إلهي تلال صار قوان مركا خادني سيستخار دوكو حتى هذا خادني قوان قادين وحوا وقت يا إيمانا قف البحا وقت يا إيمانا يو وقت وحا إيمانا يو قوان كي أخادنيست وقف كان عيتهاي وإيو في لنتهاي وحا حسمينيست إنتان كديب أنيقا مخادقر تدقى لصوت لباتي وعنسة صوت dadka qaar aday yaaba quwada ay leeyeen ay la soo baxayaan kaasadiya baysa leeda waa qofka intaana quwada ku jirtay maxaa saa loogu dhibaateeyay soo dibkii ayaa quwadii soo saaray marka qofkii walba lahaa quwadii laakiin waxa waa shakhsiyad amba way qarsoonayd soo ma muuqanin marka istaqaaradu ka hada go'aan qaadanay istada qaadanaynin xataa go'aanka joogtaanka qaadanay istu waa ilaahay subhanahu wa ta'ala maganso qofki ku hoos jir qof sumaysan ilaahay magaso inuu shartiis ilaahay ka badbaadi in shartiyad ilaahay ka badbaadi hadii haas taageetaan badii usaygaagee laakiin mar walba xusuuso naftaada mas'uuliyadeeda oo amnigeeda iyo amaankeeda adaa iska leh adaa mas'uulka ah tan risqa markii risq laga hadlayo waxa way dadaal waajib ku waa qof walba anaga nagu bedin inuu naftiis asag uu kaafin kar uu dadaal ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa way البهاب وكفر على مرقة لسارتي بذلك نالهمات خدي رعد وحير عد قشت وقعان قاقادة ويسلم من آدن كدعيف ومر قار قاستن قفك مرقولو نولي هاي قف سميسان عما وقت لير قفك حتى دلسو نول هادو حا إمانا قفك إنف ديس وشكي كقاد شكي أبو ديس إنو كقاد إنو وحب سمين كان إنو قفك عن العان ديس وحب خابن كرين شكي نوع عصوك لين تحيك وقلاي قفك يوه إنها الوحبة سمين كرد وهذه قرغان وكبح بس إيطاي نرشيس إبابيس هذه نكان ونرشيس كبح بس وهذه قولان نرشيس إي كبح بس وقف كان إن آمين آيو إن بابا آيو إبر قول خنا مرق قارب حاد عدو إيدتك لنول دتك سميسان إني كبخايا إيدتك هذا لدودة ومرق قارب يامي سيهي إني ليهين عدو يكالينت إليهن عدو يحيو فرحة أيضا واحد عواي مرق قارب حيو قبلا إسويديان أبا إشيغان إيدهان دتك إبير صناعي عمل مهم ما دتك مرور بنا حساب تقدرتي هذه نفتاد هي مهمة يعني ما أقلالي بس ما أقلال هذا أقشاها ولي بحوا قوة لديه ولي بحوا وذي كرتها وسي وذي ساقو هانكاس أدا إسكالي ما وذي كرتت واجوجنا قو هانكاس أيضا أدا إسكالي مرور بقو هانكا مدن بيست أدا إسكالي هذا تاقف سميسا يقف لنو قو هانكو هانسة ولي بإنا لنو لاتت dadka si walba ay ku dhaan xitaa qofkan maxaa loo nooshahay shaqadooda maha muhiimad adiga maxaa dareemaysaa inay haato adiga see u aragtaa adiga see qofkan ay qaadi kartaa awoodiisa maleeda awoodeeda maleeda inaad la siin walaad haa haday tahay waxa way la siinolo haday tahay mayna hadda waxa way go'aankii adaa qaadanaya ee qofkan maxay ay tartay inuu qofkan narcissist yahay ama qof sumaysan uu yahay hal maalin amba law maalam sidax maalin waxyaab uu sameeynaa qofka ma lagu xukumin karo qofku waa inuu horto wixii ay yihiin wax muddo dheer uu sameeynaa dadka qaar waxay dhahaan sidax bilood oo xiriir ah waa inuu wixii uu sameeynaayo oo calaamadii sunta uu sameeynaayo dadka qaar waxay dhahaan sidax bilood ay dhahaan laakiin anigu waxaan ku leeyahay lix bilood amba oo xiriir ah qofkii hadii wixii uu sameeynaa usbuuciiba law mar oo kale laakiin wixii noqdaan wax joogta ah dhibaateynta iyo noqoto wax joogta ah haa qofkaasi qof sumaysan waay laakiin mararka qaar waxaa dhici karta qofkii in culays iyo nolosha ay haystaan oo hal maalin amba laba mar amba waxiigu muddo kale fogfog oo hal mar camal oo kale intay qofkii oo furka tuurto iska qarxo dadka biniaadamka isku mid baa qof waxaa arkaysaa markii culayska banaanka uu kasoo bato oo gurigiis ku qarxaayo amba gurigeeda ku qarxaysa arkaysaa oo iska qarxaaya subxaanallah dadka isku mid maa qofna waxaa waa culays walba oo saaran xaaskiisa seegeheed waxaa waaye lagama yaabo inuu ku maxay ahayd u muujiyo inuu qarxaayo amba khalaas uu xamili karin wixii oo ay ka dhamaatay oo wixii furku u tuurto ma laga yaabo marka waa idin rajaynaa in gurihiina raqdaan guri qurux badan oo sheydaanka laga naaray oo sheydaanka laga najeeyay insha allah guri degan ay noqdaan oo aad jecel iyo naxariis ku beeran ay noqdaan waayo jecelka iyo naxariista guryaha caruurtaas waxaa kasoo baxo caruur qurux badan ayaa kasoo baxo mar walbo waan rajaynaa inuu ilaah idin xifdiyo meel walba aad joogtiin waana ku mahadsantahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan video xigintan kulmi doona waxaa idinkaga tagayaa
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشاو.